wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta ee somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda diinta iyo qafta ee ku leedahay magaalada hargeysa ayaa ugu horreyn sheegay inaanay gabi ahaanba aanay suurageli doonin in la xidho masaajidada iyadoo dadweynaha ku dhaqan somaliland oo ugu baaqay inay guryahooga ku tukadaan. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi. Diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay sida dhaqaatiirtuba caddeeyeen in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin. Qodobka shanaad ee uguna dambeeya, wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan culimmada dalka sida ay mar kasta ula garab taagan yihiin wacyigelinta xanuunkan. Allah mahad leh. War saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshadeena inta ugu mudan ay isugu timaado, hadday tahay aqoonyahankii, hadday tahay culummadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay waxgaradkii, guud ahaan waxay isugu yimaadaan ku cibaadaystaan waa masaajidada. Sidaa darteed, haddii la xaqiijiyo in ay waxaan la yidhaahdo maxaan kule isu dhowaanshaha bulshadu uu keeni karo xanuunkaas inuu faafo, culimmaduna ay runtii sida qodobka ugu horreeyay, qodobka lixaad ee maalintii ay guddidu ku shirtay ama culimmada adduunka ku shireen wasaaradda ay soo saareen oo ahaa in laga baaqsan karo jamaca jamaacada haddii ay timaado halis sida xanuunada faafo kale ah. Axmed Madinimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.